مدحونا سمالا موسى بيحي عبدي أيها وحا ومرتقاد رسمية أو هاري مشرفية دا وفيدي حلبانة دا قولها وكيلة دا إيه سمالي لان qaybka mid ah xilbanaanta golaha wakiilada ayaa martiqaadka madaxweynaha ee ka cudur daartay waxa kamida oo haatan garabkayga jooga xiliban maxamed jaamac ee koodbuur oo kamida ee golaha wakiilada ee Soomaaliland isla markaana martiqaadkaasi madaxweynaha ee ka cudur daartay xiliban maxay tahay ee yarmada madaxweynaha sababta aad u wajib weydii aan aniga oo aan runtii ixtiraamayo madaxweynaha iyo caasimada noo fidiyay tahayna sharafta caasimadaha marka qof lagu caasimo inaad ka jawaabtid oo ay sunna tahay haddana damiirkaygu wuxuu siin waayay laba arrimood mid wax weeyaan duruufaha maanta dalka ka jira oo ay kow ka tahay abaarta dalka ka jirta iyo biyo la'aanta iyo sawirada wareegaya iyo qeyladhaanta ka soo yeedhaysa gobollo badan oo dalka ah oo ahayd in gurmad degdeg ah loo galo anagoo iskaashanayna haddaan dhadhaarada dowladda nahay iyo hay-adaha gurmadka inta awoodda ugu weyn la saaro oo kharashka maanta xitaa ku baxaya anigu isleeyahay kama yara 100,000 hadaanu ka badanaynin iyo wixii lagu darayaba halkaa la geliyo oo laga hadlo sixir bararkan waqtigan munaasibka weliba sii kordhaya gaar ahaan shidaalka oo weliba madaxweynuhu uu soo saaro amar ah in bilaha soo socda xitaa cashuurta waxyaabaha asaasiga ee shidaalku ka mid yahay cuntadu ka mid tahay la hakiyo waa marka dee sida wanaagsan ee saxda ah marka liidarku ama hoggaamiyuhu uu fikirayo amaba sida ugu wanaagsan ee lagaga falceliyo arrimahan oo kale duruufahan oo kale markay dhacaan marka taas waa taa talabaadna waxa weeyaan sharciga markaad eegtid madaxweynuhu waxa ahayd inuu anagoo ixtiraamayna inuu golaha hor yimaado oo khudbad sanadeedkiisii iyo halkaa uu ka jeediyo wixii su-aalo laga weydiiyo taasu may dhicin dalka waxaa ka jirta arrin ku saabsan siyaasadda oo aad u cakiran oo ilaa imika xisbiyadii daahaydina waa ka wada shaqeeyaan doorashooyinka soo socda isafgaradna ka gaadhaan sida doorashooyinka u dhici doonaan ilaa imika aanay wada fadhiisanin aanay wada hadlin markaas siyaasaddii dalka oo cakiran haddana baarlamaankii oo sharciyan aan ahayn badda inaanu guriga madaxweynaha cunto u doonno ama aan tagno oo ahayd haddii xitaa laga maarmi waayo in si kale aan ku kulanno madaxweyne lama diidin inuu xildhibaanadu la qadeeyaan ama ay la fadhiistaan laakiin munaasib waqtigan la joogana kuma aha meesheediina maaha waxaan anigu qabaa ama dee adduunka ay tahay dalkainala mida baarlamaanka leh madaxweyne iyo baarlamaankiisa waxay kulmi karaan oy sidan oo kale dee u kulmi karaan markay arrin guula loo dabaaldegayo iyo arrin dagaala oo la doonayo in laga wada tashado ee la gelayo laakiin dalkii oo hawlihiisu cakiran yihiin dhinac walba saan sheegay xaggii siyaasadda xaggii bulshada oo abaara ay soo food saareen haddana qadeeyo oo ku dul qadeeyo ummadda halkaa dee aan sheegay warkooda lasoo sheegayo taas waan qaadan kari waayey taa kale siyaasadda laftigeeduna waqtigeedii maaha sharciyanna kuma haboona inuu golahu ama wakiiladu oo aan qabo nooc mina inqilaab inay u dhigan tahay inta golihii loogu iman waayo guriga madaxweynaha nalagu yeedho waa hagaag madaxweynuhu madaxweynaha qaranka idinkuna waxaad tihiin golihii wakiilada oo wada shaqeyn baad ka dhexaysa idinkii madaxweynaha adu markaa ma xilibaan waxaa diidan tahay wada shaqeyn dhex marta madaxweynaha Soomaaliland iyo golaha wakiilada wada shaqeyn waa naga dhexaysa imikana way jirtaa wada shaqeyn inay kasii wanaagsanaatana waana wada jecelnahay waayo wada shaqeynta wanaagsan eena dhex marta xukuumadda iyo ama saddexda dhadhaar dowladdu ka kooban tahay waxay u wanaagsan tahay qaranka waanaanu jecelnahay waanaanu tan doonayno xaggiisaana inta badan ka timaada waayo isaga madaxweynaha ugu sarreeya dalka qaranka isaga waana xaggiisa ka timaadaa laakiin anagu mar kastaba diyaar baanu nahay laakiin wixii hore khaldanaa ee lala qabsaday inaanu toosinaan doonayna
labadii xilbanaan oo taasi ka shaqeeyaan waa sababaha keenay ismaan dhaaf ama is afkarad la'aan oo inay ka dhacdo wasiirada iyo wasaaradaha iyo golaha ama gudiyada marka waxaas oo dhan anaga jecel inaannu saxno wada shaqeyn tiina diyaar u ah oo jecel inay ka wanaagsanaato laakiin dariiqeedii tanu maaha boqol dariiqo ka wanaagsan ayaanu ku samayn karnaa taa xaggiisa uu wax ka fududeeyo ama fulinta oo fududeysa dhinaceenna annaguna aan fududeyno wixii nagu waajiba wixii sharciana marnaba aanaanu ka tallaabsanin wixii sharcigu na siiyey ama dastuurku na farayo inaanu marnaba u jabinin horey u dhici jirtay waa hadalladan ka maqlaayo mas-uuliyiin hore oonay horey u dhici jirtay waana sunna ahaan jirtay dee sunno khaldan oo hore loo isticmaali jiray in lagu soo celceliyo lagu wado anigu waan ka soo horjeedaa waan la saxaa sunna xilliban waxaa jirta baahiyo jira hadday sixir barar tahay iyo hadday abaaro tahayba kulankan maanta xildhibaanadu waa la kulmayaan meenahay fursad aad arika aad kula hadli kartaan intaad miidiyaad ka hadli lahaydeen meenahayn iyo xildhibaano badan oo tegaya waajiibe way jiraan casuumadda waana dee daruuri in laga wada hadlo dee xukuumaddana golahana waa loo mariyo anagu anagii ka soo saarnay qoraalka wixii anaga aanu karaynay nagaga soo hagaagin oo anagii ku dhawaaqnay marka xukuumadda way la socotaa dee iyadaaba ka mas-uula oo bariga markii laga soo sheegay inay dad ku dhinteen wasiirku waa kii ka hadlayay oo warar isdhaafsan laysweydaarsaday marka waa iyada dee shaqadeedii inay ogaato waxa dalka ka jiraya halku wax maraya kana falceliso sida saxda ay uga falceliso marka qasab maaha anagu intaan gurigiisa ugu tagno madaxweynaha inaan u sheegno dalkii abaar baa ka jirta waa dee shaqadiisa inaan anagu u sheegno inaan wixii nagaga aadan kala shaqayno mooyaane maaha waxaa jira xildhibaano kale oo tegaya xildhibaano diiday meel laysu odhan karin xildhibaanadiinu mooda socotaan waad kala socotaan xildhibaanadu nin walba gobol baa laga soo doortay cid buu matalaa rayi buu leeyahay wax kastaba iskuma raaci karno nin waliba rayi buu leeyahay cidna wuu matalaa xisbina wuu matalaa markaa dee taasu maaha su-aal meesha taala dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.